haddii wardigaagu u bato deganaanshiyahaaga badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco uu kaa tegaya. Warwarka iyo qalaqa badani uu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikrigayso. Saa ogeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ilaahay xusa iyo ninka aan xusini, mathlu lxayi walmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa u dhexeeya intuu leegyahay.